اسبيتال كال عاصمة وكاميدا اسبيتال لذا كويا لما قلذا مقدشو اي عاصمة دالك سوماليا ايا ماانتو جمعا باريطان فريا وحاو كسامي يحيب تليدو واي سواد الحيستغان كمنان قفوضو اسوكو جرا كوا واوين اي كوا يرير باريطان دو اسبيتال كان شعب اسمين اي اي اسوكو جرا نوعيدا كال دوان عذرا دو كود عبلشادا اي او غانشيها دي قو ذا نوع او يهي تاسو اي معقول تهي ان داد بادانو اسكسو عذا اي سنگرانين نوع دي قو ذا او يهي qaar kamida dadkii ka faa'iideystay baaristan lacag la'aanta ah ayaa shabeel ugu warbixiyay dareenkooda isbitaalka al caasima aadi aad ayaa u mahadsantihiin maanta waxaan soo gaarsiyeen baaritaan free ah maadaama maalin jumca ay tahay wayna mahadsan yihiin boqolkiiba boqol waxaan u mahadcelinaynaa baaritaan lacag la'aan ah haddana waxaan leenahay insha Allah dadweynaha muqdisho ku nool inay ka soo qayb qaataan meel walba ay joogaan boqolkiiba boqol waxaan u mahadcelinaynaa maanta waxaan joogaa xeebta liida waxaan soo booqday al caasima hospital isbitaal oo waligeen nooga imaada maana laakiin xeebta dhaxdeeda aadayna ugu mahadsanihiin maanta waxaan joogay xeebta liido waxaan ka mid ahaa dadkii imaaday xeebta liido markaas waxaan u soo booqday isbitaalka weyn ee al caasima hospital oo naga oo qof walba xeebta liido imaaday dhahayay baaray dhiigiga noocyada qof walba dhiiggiisa soo ku ogaado noocyadiisa oo ku mahadsan yahay isbitaalka maana arkay maanta ka hor isbitaal soomaali ah oo dalka Soomaaliya ku yaalo oo baaray dhiigaga noocyada qof walba soo ogaado maanta waxaan soo booqday isbitaalka Al Caasima sababtoo ah dhiigayga magaciisa ayaan rabay inaan ogaado NA plus ayuu ahay maashana aadan ugu faraxsanahay qofkii dhiig u baahan inaan u shew ayaan diyaar u ahay waxaan ka mid ahay dadka yimaada xeebta leedo waxaan maantana soo booqday isbitaal Al Caasima kaasoo noo qabtay si feri ah dhiigaan isku baaro runtii aad ayay u mahadsan yihiin Al Caasima Hospital tumekuja kwa bahari sisi tulikuwa kwa bahari tumekuja kusalamia tuombe hata tulisema tunaandika makardi yetu ambayo umetengeneza kubima ya free ambayo ulikuwa umebimia watu yote ambayo wamekuja kwa bahari yote alibima yani for freedom ya sababu yao ile unajulikana maji damu ni jina gani O plus ama A plus ndio nataka ujulikane juu hii hospitali inaonekana hospitali ambayo imeanza Mogadishu ilikuwa mzuri sana so wanakaribisha wageni ambayo ajui hiyo lugha ya Kisomali hii hospitali inaonekana iko salama sana ugu dambeyn waxa hadalka qaatay Daahir Saciid oo ah madaxa xiriirka isbitaalka Al Caasima isagoona sheegay ujeedka ay baaritaankan lacag la'aanta ah u sameeyeen anaka ah Al Caasima Hospital maanta waxaan soo booqanay xeebta Lido oo isugu yimaadeen bulshada qaybaha kala duwan dadka bulshada kala duwan ee xeebta Lido isugu yimaada waxaan u keenay hadiyooyin kala duwan oo maamulku nagu soo dhiibay dadkaas dad badan oo kala duwan ayaa ka faa'iideystay sida in dadkii loo sheego bala groupkooda nooca oo yahay in muxuu ahaa lambarra free ah la siiyo adiga hadiyooyin kala duwan haddii isbitaal la sheego waad dareemi kartiin hadiyada uu bixinayo isbitaalku waxa uu bixinayay hadiyooyin caafimaad ayuu bixinayay isbitaalku saakay waxaa nimid labadii saac ayaa nimid up to now oo ah 11kii galabnimo waan joognaa dad badan ayaa ka faa'iideystay waxaan rajaynaynaa inay muxuu ahay ay ka faa'iideystaan noogu yimaadeen xarumaheena dadka qaar waxay rabeen loo qabtana adawaab intii loo qabtay Al Caasima Hospital mar walba wuxuu u taagan yahay taabgelinta bulshada qaybaheeda kala duwan ka dhex muuqashada bulshada iyo adeega bulshada isbitaalku wuxuu leeyahay qaybo kala duwan oo 8 takhasus ah sida dhaqtarka maqaarka dhaqtarka caruurta dhaqtarka qalliinka guud dhaqtarka indhaha dhaqtarka haweenka oo professional ah dhaqtarka lafaha oo beddelka jilbaha sinaha sameynaya dhaqtarka wadnaha dhaqtarka guud iyo dhaqtarka ilkaha iyo waliba meel loogu talagalay dhalmada oo hooyooyinka si weelkar ah si fiican loo hagaajiyey qofka noo yimidna uu ka warbixi karo uu dareemi karo isbitaalku sidoo kale wuxuu leeyahay bukaan socod habeenkii ah oo sida runtiiya wax unig u ah Al Caasima Hospital ah oo ah in dhaqtar qofkii maalinkii shaqaynayay oo maqribkii iska yimaado lambarka uu rabo iyo shaqadii uu rabo loo qabto si uusan u cararo maalinkii in ay ka lunto muxuu waqti ka lumo isagoo diidan iyo weliba asoo ka faa'iideysanaya oo timecast ka faa'iideysanaya oo faaruq ah oo ku helayo isbitaalku sidoo kale wuxuu sameeyay diskon boqolkiiba konton ah xagga qalimada guud
sida qalinka brooyinka kore jirka kore brooyinka hoose eernada babasirka xameetida iyo wixii lamid ah marka bulshada waxaan ugu baaqaynaa Al-Aasim Hospital mar walba waxaan ku soo dhaweynay gacmo furan soo dhawaada ayaan leen isbitaalka Al-Aasim ayaa ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn ee ku yaala gobolka Banaadir kaasoo shaqooyin muhiim ah u qabta bulshada Soomaaliyeed Safiya Ismaan Cabdulle Shabeelle TV